waxaana laaaminsan yahay hadeerto sababta arintan looga hadlaya inay tay in lais weydiiyo inay fejignaayeen kooxihi wax ilaalinayeen kale waxaase ay kooxda loo yaqaana secret service ku ay markii uu horreysay diiday in iyagu gebi ahaanba y khalad sameeyeen laakiin hay-adda fb i da ayaa durbaba ogaatay khalad meesha ka dhacay iyadoo la aaminsan yahay in ay ilaa iyo hal kilomitr in la xiro ama ilaa hal kilomitir in lagala socdo dhaqdhaqaaq lama xiro waddooyinka maraykanka laakiin waxaa la sabeeyaa ilaa hal kilomitir in lagala socdo ayaa la ogaaday in ninka toogashada soo sameeyey uuu jiray ilaa boqol iyo labaatan ilaa yo boqol iyo conton mitir taasoo ka dhigan in dayac aada u weyn loo geystay

way yar tahay dalalka adduunka ee lays shirqoolo dalka maraykanka arintan waxay u eegtahay arrin aada iyo aada u xun si kale marka loo dhiganay sunnis waxa uu sheegay arintani inay keeni karto tuhun dadka mareykanka kala dhex qaada gaar ahaan xisbiyada maadaama qofkani loo tirinayo in uu ahaa nin markaasi u janjeeri ilaa iyo afar madaxweyne oo maraykan ayaa taarikh la toogtay isla markaana wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday taariikhda dalka maraykanka afartan iyo lixdan madaxweyne ee soo maray haddaba marka taa laga yimaado si kale oo loo dhigo madaxweynaha dalka maraykanka waa dadka aadka u taageeraha haysashada xuquuqda hubka ama wax loo yaqaano the raig ber arm

wuxuu u noqday madluun sida muuqata madluun ayuu u noqday isla markaana arrintu wa sii tirsanta dowladda ruushku markii labaad ayaa u muuqata markii saddexaad ayay ka hadashay arinta trump taas mujis dsgu dhwiimaaria sakhrofa afayenka wasaadaarmha dibada ayaa markale u tilmaaay in kicinta siyaasadedasmnkicin siyaaadeeddadqaaroodisticml markasta oo kicin siyaasaded la isticmaalo maaa diidadadka qaarkood in nodaan madlumin ladilo madawynaa dalka turkiga rajadao erdogan ayaa ku dhawaaqay in uu dadaalo aad xoogan o wanaajin cilaaqaadka uu suuriala samaysanayigomaoon wdmada calam islaami xuleeyiinsoo ajaroidamuqaa arintaas waxay u eeg tahay mar bu ka dameysa mid kor usii qaadaysa baa layidhi hanaanka dhinaca xaqiijinta ee cilaaqaadka labada dhinac waxa uu sheegay madaxweyne rajab dayib erdoqan in dalkiisu uu soo dhoweynayo madaxweynaha dalka suuriya mudane bashaar al asad kaasoo uu sheegay inay cilaaqaad dhow ay la samaysanayaan labadan dal ayaa baryihii ugu dameeyey oo dhan ir iyo ir isu ahdhinaca siyaasada ciidamada dalka turkiga waaa agu ede in si sharcidra ay u gaarabaxayeen wadankaas suuriyaiyagoo aanweydiisan wax fas hwlgalkii layaab carfioo ys se dwlaa rusae mada aladimr utiaesiiadasula soo dhaweeye hwakasheegay magalaa washington aarkaa madane erdoan insuuria lala heiy oega nsuriaag baa la tacaamulo maadaama madaxweynaeeda bashaar al azad uu yahay ninka isagu talada wadankaasi ilaa had had deerta maamulaya madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuudna waxa uu sheegaya in ay al-shabaab isku dayeyaan inay helaan dariiq kasta oo lagu xakamayn karo

uu madaxweynu usan ka garbixin dadka uu ku xukumay in ay dembigelayaan haday a-shabaab la hadlaan ayuu hadeert isagu qirtay inay dowladu khiyaanadii al-shabaab ay wka qaban kari weyde halka khiyaano oo uu isticmaalo qof al-shabaab ah waa in uu u dhawaado qof qaraabo la ah oo aan ka shakinaynin si uu ugu booriyo in uu furto xisaab banki mobile qofka accown ka leh ma hayo wax raad ah oo ku saabsan sida loo isticmaali doono accownka ayuu yidi milkiilayaasha akoonnada bangiyada al-shabaab ay cashuuraha kaga

oqof markaas xogaala ayaa warkaasi noo sheegay in kasta oo markaas ay arinta u muuqato mid mala awaala haddana waxaa la sheegay madaxwene xasan shee maxamed in nidaamka ilaalinta isgaarsiinta soomaaliya uu awood u siinay ciidamada ammaanka inay ogaadaan qof kasta shacabka soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba la sheegay i dowladu inay basaastainkale a soo sabaxaso hadaba dastuurka soomaaliya muxuu ka qabaa acabka soma in la basasoqof muwaadin la basaaso dunida waa ka manounid qofka muwaadinka dalka maraykanka hadda waxa ka jira laba sharci labada sharciya ka jira waxaa weye qofka muwaadinka ama qofka maraykanka sharciga ku degen marka la basaasayo ee la doonayo in la basaaso waa in maxkamad looga helaa warqad dhowaan <foreign> waxaa lagu daray markaasi warqadda ama lagu xuray <speaking> in marki hore waxaa khasab ahayd qofka in loo <language> sheego in ladaba socdo laakiinse dhowaan ayaa laga saaray arrintaas lakin wa inu maxkamadu soo ogolaato maxkamada soo ogolaaneysa wa ina tahay maxkamada degmada la doorto maxkamada la doortaana waa in uu garsooruhu ku qanaca sheegashada qofkana inuu halis yahay ay waaxdu sheegeyso taas waxaa kasii daran dhowaan haddaba dowladda maraykank waxay ogolaatay qofka muwaadinka markuu dibadda la hadlayo tusaal ahaan markuu dibadda la hadlayo sharcigaas inusan qaban oo haddii ol dibadda kaa soo wacdo dalka maraykanka maadaama qofkan kula hadlaya usan maraykan ahayn dal shisheeyana kaa soo wacayo dowladda maraykanka waxay dhowaan ay soo saartay kongaresskana la hor dhigay arintaas laakiin arintan xasan sheikh maxamuud uu sameynayo lama garanayo meel ay sharciga kaga taalo sida y noo sheegeen hdad e shuruucda waddanka aad u yaqaana kuwaasoo ah kuwo markaasi sharciga iyo kala dambeynta dalka ee soomaaliya berihii ugu dameeyey aada ula socday si ay wararku ay sheegayaan dhinaca kale haddaba wararka wacaalaha dhinca dulasada howshan qiimaha badan ee qaybta afraad daketayn ayaad ku ogaa doontaan wararka wacaalaha dhinaca dulasda caalamka o dhan tafaasiil dheeraada iyo wacaalo waaweyn